arrintan magaalo joogno xumada ama dhaqan xumada weli ma la kulanta adigu aad u weyn bal qaar kamida dadka la wadaag laba qisaan la wadaaga oo aniga naftirkeyga ugu dhacday markii aan magaalada imida dadkii waa taqaanaa maqaayadii waxbaa Soomaalida ay leeyihiin community marka meelahaas la tagaa marka dadkii xoogaha nin timan weyn waa ahay nin aad u dheerna waa ahay marka dadkii way aqoon waayeen qabiilka hay ku mashquuleen aad iyo aad in badan bay iska daba wareegeen in badan bay iska daba qabiil baa lacay inta joogo wax aan ka dhaha malaha joogo markii dambe waxay dhaheen ninkan waa dadka laga tirada badan yahay iska daaya aad iyo aad marka anoo meesha iska jooga maalinta kala mid yimid wuxuu yiri warniyaha ayaa habeenadan waan seexo weyne warniyaha yaa taa qabiilkaada noo sheeg way adkeysan waayeen dhibaan ugu haysaa qabiilkaada noo sheeg aad iyo aad bay yaab ilo noqoto wax aan la yaabo oo igu fajiciye iga noqoto taas waa fahmaya midda labaad oo markaa igu dhacdo waxay ahayd anagoo masaajid jamaaca ku dukanay baa markii jamaacadii salaada maghrib laga baxay oo salaamu calaykum liiraa midkii saddexaad markuu oo salaam naqso wuxuu yiri mid ku dhigan oo la hadlaa markaasuu wuxuu yiri warniyahow ninkii bariyiira la ahay Kismaayo waa laga qabsaday waa yaani salaam naqsigii kadib waxaan iri salaada hadda ka baxnay bariyiira Kismaayo maxaa noo geeyay waa run marka magaalo joog xumada aad ay u badan tahay waa wax dhib badan waa wax u baahan dadka Soomaalida in laga wacyi geliyo ay bartaan inaysan wax aad u fiican xun tahay inay tahay